بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومحمد محمد عبدي وحن ما تسلب ردونا ماذا حسابته فصل كسديدات عتب كيس أفراد عشر كيس سدحات عتب كاني مقعي سا هراو صار نوع العلسية لا السجن هي يقولون نص ده وحمرنا ما تعشر كيس سدحات عشر كاني مركز سدحات وحن كبر ردونا جراف جوبو سيو كلا عشر كمركو نور ربعضنا وحن قارك دونا ليليو أي أردو كش شقين دونا مركو عشر كورنا ماذا كذب النتيجة كذا لنا سعشر كاني مركو ورنا ماذا وحي نقول إسح أما هو أول ذكر قلبان صاص على كو إن أي أردو أي سوير كران جراف جوبو أردو يقول مركي ليرا جراف جوبو سوير مركي بقى وين مسكح كسر دع كرتاه قاب كسر كذوها بنتي على بعض أما دي على بعض إن أي حقت أوب الدران جراف جوبو وهالكي حقت هو رأول نوسوسيني عشك هو رأ وها جراف جراف شيء تمد لو بدلي لكن كانوا حلو بدلي جراف جوبا. سيدو كلا دبي الاستحاد إن يحقت حق لها جراف جوبا لا أي صار صار كران. دبي الاستحاد ما هديان نفط هذا كديم مرك أي قبطان شغلة. جراف جوبا. سيدو كلا إذا كان مغطى حوي صور كا جراف جوبا لا أي تهاي أما قاب كأوسا ما يسنتها يا أما أولي كان تهاي جراف جوبا. تسارح كواد جراف جوبا. waxa la yiri xogtan waxa lagu muujiyay afar midab oo kala duwan iyo inta ay soo noqdeen waa afar midab gudidku wuxuu soo laabtay ilaa saddex goor halka buluuga uu asna soo laabtay afar jeer cagaarkuna uu soo laabtay lix jeer madawguna uu soo laabtay shan jeer marka su'aasha aan halka weydiiyay waxa la yiri hadaba xogtan u bedel graf goobeed adigoo soo saaraya xaglaha goobada okay marka aan su'aalaha islaarina marka waxa ay xogta u bedel graf goobo een midabada horta ayagu waxay ka midabada tirsiga soo laabtay waxa weeye 3 iyo 4 iyo 6 iyo 5 3 4 6 iyo 5 ka bacay tirada ayaa isku daraya sidoo kale waxaan aqaanaa graf goobada marka la raadin xagleeda in graf goobada xagleeda isku yihiin 306 306 waa xaglaha graf goobada ee aan hadana la ka rabo laakiin shaqo korisa ka badii waxaan u qaybinaynaa tirooyinka inta jeer ay soo noqdeen oo isku daray waxay tirooyinka soo noqdeen waxa weeye 3 3 plus 4 plus 6 plus 5 وانا اسكو درنا حي لمتا صدح لو در افرت الضبو لح كدر صدح يتوان صدح يتوان شا كدر سدي يتوان كبعد اكا نوحو قبين اركا سي سدي يتوان كي كبعد اسو قبين اما عادو قبين اما سدي يتوان كمان كرح يو سدي يتوان سدي يتوان قبين هلا تنا سدي يتوان قبين اللبو اللبو ايو اللبو ايو واحد نو صار مكاس إبر والله لباتن أوكي لباتن برس مركا ترين كهذا صدح يا أفرت يلحق الشنطة ها بميت كسر حكول فانا لباتن صدح ناس غبو وحدي أنا صدح لقول فتاي لباتن حيل لمتة أفر ناس غبو أفر لقول فتاي لباتن حيل لمتة لح لقول فتاي لباتن حيل لمتة شن لقول فتاي لباتن حيل لمتة أوكي صدح حد يا لباتن كل فانا وحنا نقول سال لحدن مركا عايز كل فانا أفر مركل لو جرى على واتنا وحنا صباح سديتن لبات ليح مركل لو قلت لاتنا وحنا صباح بغاي لاتنا شن مركل لو قلت لاتنا وحنا صباح بغل أوكي مركا مركل اللي سكوت دراه وحنا أنا قرية سدح بغاي لحدا أوكي مركا واحد سمسان لا جراف قابدي أوكي مركز جراف جوبا ده واحد نص مثلاً أنت قل أول نمبر ده كم ناين وكو لا بس ده أفر أفر قل أنا مركز عين نمبر ده أنا جدها قشانة قالكم مركز وين كانوا وين هذا
marka midabka ugu soo noqoshada badani waxa uu noqday lambar 6 oo isaga ayaa ugu weynaanaya midabkaas waxa uu ahaa cagaar waxa uu noqday 120 cagaarka haga lambar 5 ay noqotay lambarka 2 ay ugu tirada badan oo ahaa madawga oo xaggan asan noo galaya baqal lambarka 3 waxaan noqonayaa lambar 4 oo iyadana ahayd bluega 8 akan halka lambarka ugu dambeeya uu noqonayaa 3 ayaa noqotay 6 3 midabkeedu wuxuu ahaa guduud sidaas ayaa markaas waxaan ku sameynay xogtii hadda jadwalka ahayd oo aan u bedelaynay graph goobo sida tan ayaa noqotay tusaale 2 waxa la yiri Faisal waxa uu beertiisa ku dhex haystaa 13 ari ah 7 lo' ah 5 geel ah iyo 15 digaag ah haddaba xogtan u bedel graph goobo adiga oo soo saaraya xagal walba waa sirtan qudheedo kale ama laftigeedo kale wadada hadda amarro kale ayaa maranna marka hore waxaan isku darsanaynaa tirada oo ninka Faisal ah uu beertisa xoolaha uu beerta ku haysto waxaan isku darsanaynaa waxa weeye tirooyinka soo qaadanaynaa waxa weeye 13 ari ah oo lagu daray 7 lo' ah oo lagu daray 5 geel ah oo lagu daray 15 digaag ah kabaad maxay noqonaysaa 13 lagu daray 7 waa 20 20 lagu daray 5 waxay noqonaysaa 25 25 lagu daray 15 waxay noqonaysaa 40 tani waxa weeye wadarta guud ee xayawaanka uu ku haysta beerta okay sidoo kale waxaan naqaanaa goobadan loo diray in ay xagleedu ay ka kooban yihiin 360 sidaan hore usoo aragnay 360 bay ka kooban yihiin xaglaha goobada kabacdina waxaa loo qaybinayaa 40-ka oo ah wadarta guud ee xayawaanku ku haysto beerta gudaheeda okay labada isku jar 36 loo qabshay 4 waxay la mid tahay 9 marka 9-kan ayaa waxaan ku garaacnaa tirooyinkii xayawaanku ku haystay beerta 9-kan ayaan ku garaacnaa lambaradan 13 kan soo qor waxa weeye 13 lagu dhuftay 9 maxay la mid tahay 7 lagu dhuftay 9 maxay noo noqonaysaa 5 lagu dhuftay 9 maxay noo noqonaysaa 15 lagu dhuftay 9 maxay noo noqonaysaa okay 13 ayaa waxaan garaacnaa 9 meel banana la tag graph goobada kabaad waxa sawirna markaas graph goobo adoo iska qurxinaya graph goobada okay marka graphkan waxa sameysan graph goobada waxa sameysan 4 5 oo kala waaweyn ay lambarka ugu tirada badan waxa uu noo galiyaa godka ugu weyn waxa weeye 450 xaggan ayaan gelshanaynaa oo
oo 15 ka yaa ahaa waxa ahaa digaaga digaaga ayaan kaas ugu tiray badan sababtoo ah 15 baa ahayd hag number kale wixii kale uu noqonayo 13 13 waxa noo ahaa ariga oo tiradiisu waxa weeye 117 ari haga nambarka kale ama godka kale uu noo galayo 63 oo noo ahaa looba lambarka ugu dambeeya ama ugu yar waxa uu noo noqonayaa 45 degree oo waxa weeye geela hadda xogtii waxaan ku muujinay graf goobo awl xogta sida tan ayaa ahayd waxaan ku muujinay graf goobo 13 ari ah 7 lo ah 5 geel ah iyo 15 digaag ah ka bacdi xogtii ayaan ku muujinay markaas graf goobo annagoo markaas isticmaalna qaacidayn kaan soo marnay okay gabagabadii cashka ayaan ku jirnaa waxaan ugu dambeeyay laba layli oo ugu dambeeya oo ay ardaydu ka shaqeyn doonaan markay uu cashkan dhamaado lambar 1 u beddel xogtan graf goobo waa musharaxiin iyagana sidoo kale aadan 9 guuleed guuleed 15 fartuun laateen 5 xasanah wuxuu keenay xiliyado konta marka graf goobo ayaa u beddelaysa lambar 2 ka warcali way diiwaan graf goobo tana waa hab kale imisa dhibcood weeye xarafka ja adoo midabka iska fiirinaya midabka iyo waxa isku eegaysa iyo goobada imisa dhibcood weeye xarafka ja ta imisa dhibcood weeye xarafka ba iyo mid ugu dambeysa noqonaysa ja imisa dhibcood weeye xarafka xa halkaas ayuu ardayga cashkeena ugu eegayahay maantay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh